بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر بعد يوتيوب قناتك علمي أونلاين أكاديمي. and هاي كتشنا كورس كني مانجمنتيكا. معايا أحمد محمد علمي. كورس كن مانجمنتيكا نا انتن مريغان انو بوك انو راينو وستيفن بي روبنز يمالي كولتر بوكا يقرأ. een buugan sidaan soo sheegnay wuxuu ka mid yahay buugaagta ugu fiican xagga managementiga jaamacadaha iyo colleges-ka ee lagu dhigo. sidaad ka warqabtaan editions badan ayuu leeyahay buugani, kan hadda aan isticmaalay waa 14 edition. qaybta aynu ku jirnaa waa qaybta lixaad, controlling-ka. buugga waxaynu maraynaa gabagabadiisii, gaar ahaan chapter 18, introduction to controlling. عشر كمان تنو قادنينو وعشر كشنية طبناد بي كورس كني أوت شاب كورس أوت لين كين نوحو كي جبتر تيدي معنا لبي تمن جبتر هو رأي أيون سو قادن وبوغنا قيبه هاي نمرينا وقيبه يقدم بي وشابتر كان contemporary issues in control-ka waxaynu ka hadalnay markii u dambeeyay types of workplace concerns managers face and how they can address those concerns. qaybtaas aynu ku jirnaa workplace concerns, waxyaalaha issues-ka arrimaha la xidhiidha xagga goobta shaqada iyo sida maaragtay contemporary issues-ka yacni issues-ka hadda taagan oo xagga goobta shaqada ayaynu ka hadlaynaa. haddaad xasuutaan cashirkankii ka horreeyey waxaynu ka hadlay tuugada, waxaynu soo sheegnay had iyo goor tuugadu inay ka dhacdo internally gudaha shirkadda. inta badan in dabadda tuugadu uga soo dhacda way adag tahay. 85% tuugadu shaqaalaha dhexdooda ka shaqaynaya ayaa sameeya shirkadaha. runtii waa yacni waa laga yaabaa in dad badan yidhaahdaan markaa shaqaalahu dhul waa tuug maya, shaqaalahu dhul tuug maaha, laakiin labada saddexda ku jira waxaa laga yaabaa inay wax badan kharibi karaan. haddii internal control-ka shirkadu uu weak yahay, weak inta badanna shaqaalaha lagu kalsoon yahay ee shirkadu aaminsan tahay waa kuwa ku dhaca oo sameeya falalka tuuganimada. sidee looga hortagi karaa tuugada aynu ka hadalay? waxaynu ka hadalay maxaa ku kallifaya shaqaalaha inay tuuga sameeyaan. waxaynu ka eegnay dhinacyo badan. dhinac waxaan ka eegnay industrial security, criminologiska, iyo clinical psychology. saddexdaa weji ama perspectivena waynu aragnay. waxaynu nidhi haddaba control measureska tallaabooyinka laga qaadayo employee-tafka waxaynu yidhi inuu isticmaalo feed forward control ka hortag shaqaalaha intaan la hayar karin in laiska hubiyo. feedbackna waxaynu yidhi markay dhacdo kadib in wax la saxo oo la ogaado oo la kontrolo markay waxay dhacaan already iyo in laga hortago marka ka hortagu aad buu fiican yahay. hadiyo goor concretna waxaynu yidhi waxa weeye in iyadoo shaqadii socoto la kormeero la socdo wax la saxo. maanta waxaynu markaa eegaynaa workplace violence, shaqaaqooyinka iyo buuqa ka dhaca workplace-ka goobta shaqada. waynu ognahay meel dad isugu yimi oo shaqaalaha dabeecadahoodu way kala duwan yihiin. qaar baa aggressive-a, qaar baa diyaaradba ku yahay hadiyo goor dagaal badan, qaar baa waxa weeye xanaaq badan, qaar waa dad dabeecad fiican. ilaahay baa kala duwan dadka dabeecadahooda iyo dhaqanadooda. marka waxa iman kara in violence baa iman kara. ganinkii manajerka siduu la tacaalaya violence-ka markaa waxaa naga jeednaa workplace violence, waxaa naga jeednaa anger alo range-na waa lamid violence shaqaaqo ama diyaaliba kuuroya rabshado in the workplace is affecting waxay saameyn ku leedahay employee productivity. haddii meesha tahay meel dagaal iyo cay iyo buuq iyo qaylo badan oo la isdilayo
saameyn wax ku yeelanaysa productivity-ga. Marka waa in ninka manager-kii haddii koor ka dhigaa goobtan shaqada meel degan oo environment fiicana oo atmosphere-ka lagu shaqeynaya uu noqdo atmosphere stable oo maaragtay dadka wixii dee rabshad iyo dagaal badan aan runtii lagu eegan meesha. Way, workplace violence, is workplace violence really an issue for managers? Workplace violence, you guys. Shaqooyinka iyo buuqa iyo rabshadaha workplace-ku ma issue waa for managers oo la rabo inay la tacaalaan oo adi alba ku xalliyaan oo ogaadaan? Yes, ha. Way tahay, because productivity way saameyn ku leedahay. Yes, in an average week, Maraykanka marka aynu ka hadalno gudihiisa, daraasado la sameeyey, weekii one employee is killed, hal qof oo shaqaale ayaa la dilaa, and at least 25 are seriously injured, 25 shaqaalaana seriously injured, si khatara oo halis ah ayaa injured loo dhaawacaa in a violent assaults, yeah, weerar violent ah oo xagjira by current or former workers, core workers. Yeah, sameynaya. Current worker ama former qof shaqaale hore ugu shaqeyn jiray meesha ama qof kale oo iminka ka shaqeeya ha noqotay. Waynu la socona Maraykanka qoryaha oo kale, qoryaha iyo hubka, waxa weeye dastuurkooda ayaa siinaya qofku inuu yeesho hub iyo qoryo. Maalinkaas waan maqlaa iskuullu, waxaan arkayna la weerarayo oo ardaygii kash iskuulka dhiganay buulaynaya dadkii macalimiinta iyo ardaydii. Waxaynu arkaynaa goobaha shaqada laftigooda iyadoo lala soo geliyay qoryahaas oo ninku leynaya shaqaalihii meesha ka shaqeynay. And according to a Department of Labor survey, marka la eego Department-ka xagga shaqada survey-ga sameeyay, daraasad 58% of firms, 58% shirkaduhu report, waxay soo report gareeyeen that managers could receive it inay helaan verbal threat, hanjabaad verbal oraha from co-workers, shaqaalahooda. Shaqaaluhu way u hanjabayaan dabcan marka ay ninka manager-ka dareemaan ama inuu cadaadinayo ama inuu garanaysa uu ku yahay caqabad ku yahay, way u hanjabayaan. Marka haddaad manager tahay, waa inaad ogaata arintan workplace violence-gaas inuu jiro oo shaqaala kaaga iman karo arrimahaas oo dhan ama ay shaqaale dhexdoodu ka dhici karto. What factors are believed to contribute to workplace violence? Maxaa workplace violence-gaasi shaqaaqada iyo dhibtaa xagga goobta shaqada iyo rabshadaasi maxaa sabab u ah, maxaa keeni kara oo laga rumaysan yahay arrintan? Undoubtedly, employee stress caused by an uncertain economic environment. Shaqaalaha stress-ka ku dhaca waxaa keena inta badan uncertain economic environment, deegaan economic environment uncertain aan lahayn. Macnaha warwar baa jira xagii dhaqaalaha, job uncertainty, qofkii oo shaqaalaha oo shaqadii ka warwarsan in laga eriyo ama la dhimo ama layoff lagu sameeyo, declining value of retirement accounts, qofku markuu howlgab noqdo lacagta u dhiganta oo maaragtay value-heedii uu hoos u dhaco oo hadhow ku noolan lahaa, waxaasoo dhan stress bay keenaya. Long hours, saacado badan oo la shaqeynaya, information overload, macluumaadkii oo qofkii overload lagu sameeyay, laga badiyay information badan oo aanu qaadi karin oo aanu process karin, iyo other daily interruptions, iyo interruptions kale caqabado interruptions ku imanaya maalinlaha, unrealistic deadlines aan ahayn realistic, that means aan macquul ahayn, hawsha dhammay waqtiga ku dhammay, uncaring managers, iyo managers aan ahmiyad siinin iyo care, play a role ayaa door ka qaata. Uncaring managers play a role, ninka managerka oon shaqaalaha dan iyo mulatuuna ka lahayn. Arrimahaasoo dhan maxay keenayaan workplace violence bay keenayaan. Marka maxaa la rabaa as a manager haddaad noqoto hadhow? Waxaa waa inaad ku baraarugsanaataa oo aad maskaxda ku haysaa in qof
كلشي قال لي فاينل سيس كاين مايو سم موتيف ام ريزم سباتيرا كاين ان سان كولا مو بيفير كا ان وات ان اكسبيرتس هاف ديسكرايبد دينجيريوسلي دايز فانكشنال ورك انفايرمنت از كاركترايزد باي ديفلوبينج از ا برايمري كونتريبيوتور تو ذا بروبلم لماك اكسبيرتس كا اكو تخصصي ورك بليس فاينل سو وحي كوسي في دينجيريوسلي دايز فانكشنال ورك انفايرمنت Work environment dangerously dysfunctional and sif upon shakine environment go shaka on sifi anu shakine digan shako and sifi anu shakine no halisi characterized by development as a primary waxay ku sifeyeen marka environment tigasi wuxuu ku sifoobay arrimahan primary contribute to the problem problem iyo mushkiladan primary ga waxa ugu horeeya ee contribute gareeyay arrimahan soo socda way the following كون صوص على أنشيك تونو أي أه primary contributors to the problem مش كده دن إدا وحكيني وأرما وعجلة emotionally troubled employee and no attempt by managers to get help before these people emotionally عاطفة ترين troubled employee مش قف شقالة و emotion كيس that means أما مرغيسا أما حناقسا أما ورورسا قف كاشقالة ayaa jira oo no attempt by managers managersku aanay isku dayin to get help in ka caawiyaan for these people dadka ninkii managerka qofkan shaqaalaha waxa laga carruurtiisa waxa xanuunsanaysa waalidkii baa xanuunsanaya ama waalidkii baa dhintay ama carruurtii baa diyaalba ku rooya ka xumaatay marka qofkii caynkaas emotional mushkiladaas waxa haysato halka ninkii managerka inaanu tixgelin arrinta aan waalid dareemin waa dhagweyn macnaa ninkii managerka waa nin dhagweyn that means waxa la qofka aan waxba dareemin يلا يلا دقوي مركا بحي كينا سيبوا بلس فايلنس repetitive boring work with no chance for doing something else or few new people coming in وام حي يركبنا شقة دي او بورينا وان نقطة الشقة روتينا معنى كستو واحد قبل نسوا سكومي chance مجرو for doing something else افكي لما سين فلوس كلا او مقرن نسا وحكا لكو قبطو ama new people coming in ama dal cusub baa meeshii la keenay ba alkii isag maganaasa dalacsiin la taasoo mid keeni karta faulty or unsafe equipment or deficient training tababarkii oo xun mishiinadii oo unsafe fault or cillad badan which keeps employee ka dhigaya from being able to work efficiently or effectively u diidaya which keeps employee from being kuwaasi ni waxay u diidayaan qofkii shaqaalay inuu u qabto shaqadii efficiently iyo effectively qalabkii waa ka xun ku shaqeynay tababar fiican ma qabo aqoon ma leh mishiinkii baa marba jabaya waxaasoo dhan way keenay and hazardous work environment in terms of temperature air quality repetitive motion overcrowded spaces noise levels excessive overtime and so forth goobta shaqada oo ay badan tahay hazardous keeda waxyeeladeeda halisteeda xagdii la eego temperature-kii hawadii motion repetitive motions dhaqdhaqaaqo aad u badan overcrowded space shaqaalihii oo meeshii ciyo ku ah sida masalan xafiisyada dowladda ee lasu dul baxo noise levels jabaq iyo dhawaaq codad excessive overtime overtime-kii oo lagu badiyey qofkii iyo software waxyaaba badan ahayn Disruptive communication style where managers communicate in excessively aggressive communication. Shirar badan oo qofkii shaqaalay loo qaban every time shirkaalay shir soo fadhiis kale wal shiraya kale wal disruptive communication style managers ki communicate in excessively aggressive si aggressive oo xad dhaaf ah ay communication sameeyaan condescending condensing explosive passive aggressive style excessive workplace teasing or ama scapegoating halkan wax looga jeedo wax kale ma aha in anyway wax arin la xidha xagga communication ka in waxa weeye qofkii shaqaalihii oo yaani lagu xaqii maaragtay dibba weeye ka haysta communication ki gaar ahaan ma in shirkii oo sameeyay maxay excessive workplace teasing or scapegoating hadii goor wax weeye waa marka misalan qofku intuu wax sameeyo cid kale doonayo inuu saaro kaga baxsado yeah
marka ninkii qofkii shaqaalaha waxaa la diiday maskaxdiisii in la mashquuliyo lagu mashquuliyo communication aan loo baahnayn oo saa'ida oo ama ha laga doono ama ha loo gudbinayo communication anyway overall waxaa looga jeedaa inaan qofka la okobaygelin maskaxdiisii shaqaalaha. Waxaanu sii wadnaa weli workplace violence-ga nimankaa soo sheegnay expertkahi waxyaalihii markaa ay noo tilmaameen waxaa ka mid ah employee work driven by TNC, time, numbers and crisis. Shaqaalihii shaqadooda hadii goor waxaa dabada ka wada waqti, tirooyin, crisis. Waxaasu la tacaalaya qofkii shaqaalihii waqtiga ilaali, deadline-ka ilaali, tirooyinkii iyo wixii laga doonayo inuu soo saaro. Crisis, mashaakil iyo buuq iyo dhibaato iyo caqabado jira. Rapid and unpredictable change wherein this instability and uncertainty plague employee. Degdeg iyo waxaan la saadaalin, isbeddel aan la saadaalin karin. Halkaasu marka instability ay jirto. Deganaanshiya la'aan, uncertainty, hubanti la'aan, plague employee. Oo ninkii shaqaalihii arrintaasi maaragtay dhibaysa. Intaasoo dhan way dhibaya. Ayna qofku hadii goor wuxuu jecel wuxuu ku shaqayn karaa marka uu hubo waxa uu qaban doonayo xaaladu ku noolaan doonayo hadii alaba kuru yahay laakiin hadii every time isbedelna uu la sameeyo rapid and unpredictable change tigtig aan la saadaalin karin oo yacni nooca isbedel noocaas oo kale meesha waxaa imanaysa warwar badan baa instability and uncertainty baa imanaysa. Autoritarian ayaa ka mid ah iyaguna laftigeeda dictatornimada leadershipka nooca autoritarian kale amarka bixiya waxaa qabo waxaa sameyn ha hadlin ya had iyo goor with a rigid oo adag autoritarian leadership adag waa dictatorisk wuxuu yeerinayo shaqaalaha militaristic mindset of manager nimanka manageriska maskaxdoodu u shaqeynayso sida militariga versus employees yaanay u shaqeynayn magana xasidi shaqaalanimo oo aanay shaqaalaha u isticmaalayn inay yihiin shaqaale laakiin ay u isticmaalayaan amar iyo kala dambeyn iyo maaragtay command bulyo aan loogu shaqaalaha looma ogola autoritarian leadership to challenge idea inay fikrada ka hor yimaadaan iladaan fikirkaas waa qaldan yahay oo caynka ayaa caynka si ku saxay looma ogola participate in decision making inay go'aanada ka qayb qaataan waa loo yirniyaa niyaga wax engage in team building efforts lama siinayo oo lagama qayb gelinayo inay ka qayb galaan oo sameeyaan engage kareyaan team building efforts dadaalada xagga dhisidda teamka that's autoritarian way macna waa one way communication isagunba amarka bixinaya isagunba go'aanka gaaraya isagunba shaqada diraya cid kale wax ka dhigaysta ma jiro taa laftigeeda waxa keenaysa waa bilis defensive attitude laftigeeda waa is-caabidda is-difaacidda weerkaas oo little or no performance feedback is given ninkii managerka hadii goor wuxuu ku jiraa defensive istifaac performance feedback ma jiro only numbers count tirada unbaa loonaya tiro unbaa laga hadlayaa yelling waa la isku qaylinayaa intimidation uu ku qaylinayaa intimidation cabsi uu gelinayaa all of avoidance is the preferred way of handling of ama waa is dhaga treat avoidance waa is dhaga tirayaa xaalad la eegi maayo hadii aad wax jawaab ma jirto ee waa lagu dhagoolaynayaa arrimahaas oo dhan waxay keeni karaan maxay workplace violence waxaa la rabaa inaad iska ilaaliso waxaan as a manager double standard in terms of policies policieska oo aan isku si loo dabaqin oo double standard ah laba wajiirayn procedures policieska procedureska training opportunitieska for managers and employees maanaa qofka si baa loo qiimeynayaa wax loogu soo agaagaa meesha ma jiro unresolved grievance waxa ka mid ah cabashooyinka aan la xaliyeyn because why the organization provides no mechanism maxaa yeelay organizationkii ma siinba mechanism habkii ama mechanismkii grievance-ga ama lagu soo gudbin lahaa ama lagu xalin lahaa meesha maba yaalaba or only adversarial ones ama waxaa jira qaar cadaawad ah for resolving them oo lagu xaliyo that means shaqaalihii baa lama raba inay cagudaan no complaint no grievance no cabasho ya arintaas oo dhan waxay keenaysa workplace violence qofka bil-aadankii qaadir iyo wuxuu leeyahay acsaab uu kacayaa uu dagaalami karaa dhibaato samayn karaa workplace violence-ga
and witness yelling or other verbal abuse. هذه كور تراسيد اللي سميه وحلو قادي yelling كا كقائلين تا verbal abuse كا أفلقادوين كا witness it أو لقى مرقات كعي أو اللي أجي هاي وحكى دعم 42% ودعم وتراسيد اللي سميه yell at core yell it at core workers themselves شقالة لفت قد اسكو بوغا وشعايا واسكو قايليا 29% باي دعبا cried over work related issue الرما وحال اسكو قبتها ديك وشقادها إلا 23% باي نغري seeing someone purposely damage machines or furniture وحال اركي شقالي او سي ولا كعا او بربرنية مشينة دي ايه furniture كي باشا و 40% باي دعبا ارتاسي seen physical violence in the workplace goobta shaqada oo yimi physical violence waa lagu dagaalamay waa less fairy 10% struck a co-worker qof shaqala wax lagu dhuftay 2% marka integrated real resource ayaa arintaas survey ga sameeyay oo halka lagu soo xiganeeyay anyway waxaan ku kala warramaynaa waa maraykanka weeye wax laga yaabo Soomaalida inay ka duwantahay arintii control measures for deterring or reducing workplace violence sida aan soo sheegnay ee sida ugu hortagi kara ama muxuu ka qaban kara deter and reduce workplace violence sida aan u yare karna ama sideedaba deterring aan uga hortagi karna marka sidee baynu talaabooyinkan ka manajerka u furan si uu uga hortago ama u yareeyo workplace violence ga حوالينو قاتو أما هبكا لدى feed forward control أما concurrent أما feedback control وصدح ذا نوعي بحلو control feed forward control بحوالي إن لغورتو management commitment to functional not dysfunctional work environment قوب تشغل work environment ديان كاللغو شقينيو يحل كاللغا شقينيا إنك management فكمام بحيا a commitment samaya to function in a sphere of shaqo one that is functional and is khariban u shaqayn that means environment ka shaqal ku shaqaynayaan wax ka qabto en ama hanu qoto qalabka ama hanu qoto adeer ba ku roo yahay ventilation ka iyo arimihii aan soo sheegnay ya en arimihii aan soo sheegnay misalan ilgaalini waxaanu leeyahay marktii work environment ka temperature ka air quality ka repetitive motion ka overcrowded noise ka excessive overtime work environment arrimahaas ayaa markii hore in allahumma salli ala muhammad ugu dadaalay wax laga qabto markii hore si aan wax u dhicin waa in la hagaajiyo waxa sidoo kale feed forward control waxa ka mid ah employee assistance program inuu jiro program lagu kaalmeynayo shaqaalaha to help employee with serious behavioral problems dadka behavior koodu aw yahay mushkilad way inuu jiraa rehabilitation ama diyaar ba ku yahay orientation rasiyo oo hadiyo goor maragtay dadka violence ga nature koodu yahay in hadiyo goor maragtay assistance laga kaalmeeyo sida ay u yareyn lahayn financial maybe in ago kale in tabliqiinta la raayo oo Soomaalida oo kale oo maragtay la ilaado bal hadda in maragtay xogaa qalbiga u soo dejiyo organizational policy that any workplace range organizational policy when it says just siyaasada jirta policy that any workplace range aggression violence will not be tolerated policy ga siyaasada waa in ka muuqata in aan loo dulqaadan shaqaaqooyinka cadhada buuqa haddii halba ku rooyahay aggressionka girdirada waxa waa in policy ka jira maana policy waa inuu jiraa ka hortagay marka oo u dejisan oo marka horeba qof kastaana yaqaano careful be hiring screening horan waynu soo aragnataa shaqaalaha hadii goor marka la shaqaaleynayo in screening lagu sameeyo background-kiisii hore la raadiyo
waxa lagu ogaado maragtay hab dhaqankiisii hore iyo meeluu ku shaqayn jiray. Interviewga marka la qaadayo laftigiisa qofka shaqaala ah, screening marka lagu sameynayo, su-aalaha lagu weydiinayo waa la eegaya inuu yahay violent, qof degdeg iyo cara iyo waa ka muuqata markaa. Never ignore threats, haddaad manager tahay, waxa weeye ha ignore greening threats, halista. Haddaad halis aragto, ha iska indhatirin. Train employee about how to avoid danger if situation arises. Xaalad haddii timaado threat oo halisi, shaqaalaha tababar sidii uga hortagi lahaayeen una ka taxadari lahaayeen xaaladda. And clearly communicate policies to employee, shaqaalaha in la ogeysiiyo oo adigu loo sheego policy-ga shaqaalaha. Yeah, si cad clearly loogu sheego siyaasadda. Waxa weeye laba qof haday dagaalamaan ka gar daran waa laga eriyaa meesha. Haddii uu qofku mashiin uu si ogaada u jabiyo, waxaa waxaasaa dhacaysaa. Hadduu tuuga sameeyo, waxaa waxaasaa dhacaysaa. Macnaha qofku waa inuu informed noqdaa shaqaalihii. Marka dadminis waxa laga hortegayaaba intaanay dhibaato dhicin, waxalaal wixii tallaabay lagaga hortegi lahaa. Masalan, diinteennu marka iminka sinada oo kale waa xaaraan. Okay, laba oo marka xaaraan oo kaliya lagagama tegin, waxalaali wixii keeni karay in lagu dhaco sinada ee diintu inoo sheegaysa. Inaan laba qof oo aan isqabin oo maaragtay isu xalaal inay meel isugu tagaan oo laba qof oo isguursan karta, macnaha laba qof oo isguursan karta, laakiin aan markaa isqabin, inaanay isku khalwoon, inaan sheeko gaara, inaan taleefanka iyo hadalka macaan iyo qosolka waxyaalahaas oo dhan wixii keeni karo oo dhan waa laga taxadaray. Marka waa maxay feed forward concurrent-kuna waa maxay? Concurrent waxay managing by walking around. Ninka manager-ka waa in had iyo goor meesha dhex maraa. Markaad doonayso ama aad isticmaalayso theory-ga ama concept-ga concurrent control-ka, control-ka ugu marku nooca yahayna, maxaa la rabaa? Walking around, inaad ku wareegto meesha had iyo goor, to identify si aad ogaato potential problems, mashaakil ka jira. Observe, u fiirso, u kuula gal in the how employee treat and interact with each other, shaqaaluhu siday u wada macaamilayaan, siday u wada shaqeynayaan. U fiirso dabadeedna eeg halka markaa khaladku ku jiro ama cidda dhibta keenaysa. Dadminis waxa weye qofkii managerkii waa inuu iska fadhiisan xafiiska hadduu isticmaalayo concurrent control concept-iga hadduu qaato. Allow employee or work groups to grieve during period of major organizational change, shaqaalaha u ogolow inay soo cawdaan gaar ahaan marka uu jiro major organization change, isbeddel weyn oo xagga shirkadda marka la sameeyo. Kulli dad baa cadhoonayn, dadkaa cadhoonay ha caburin ee waxaad tiraahdaa cabashadiina noo sheeg. Dadku ma jecla hadii guur isbeddelka dad baa ka hor imanaya. Be a good role model in how you treat others, waxaad noqotaa role model, yani qof lagu daydo noqo sida aad u treat gareyso others, sida ula macaamisho. Macnaha halka waa nidaamka ina manager-ki inuu noqdo qof lagu kalsoon yahay, ya oo haddii aad habka uu dadka ula dhaqmo iyo habka ula macaamilo ay fiican tahay. Laakiin haddii marka horeba adigu aad tahay violent, manager-ki baa wuxuu yidhaahdaa qofkiisa uu samaysan ba violence, dee dad kalena saasay sameeyaan, marka way ugu dayanayaan dadka shaqaalihii. Laakiin adigu haddaad tahay qof dabeecad fiican oo dhaqan fiican oo haddii aan rabshad badnayn, dee wuxuu ugu dayanayaan dadku. Use corporate hotlines or some mechanism for reporting and investigating incidents. Waxaad samaysaa meel dadku had iyo goor markiiba ay telefoonka soo diri karaan. Masalan, haddii dhibaato dhacdo wayna jirtaa mar immediate hotline, waxay nambardan had iyo goor la garaacay 99 oo kala soo sheeg haddii ay violence yimaado. Use isticmaal quick and decisive intervention. Waxaad isticmaashaa go-aan quick degdega intervention oo aad faragelina. Get expert professional assistance if violence erupt. Haddii violence meesha yimaado oo meesha kharibo, talaabo degdeg ah la rabaa in la qabto. Sidoo kale in lala tashado dadka expert professional-ka ah ee arrimaha violence-ga ku takhasusay. Provide necessary equipment or procedures for dealing with violence situations. Haddii goor waa inay jiraan qalabkii iyo procedure-kii, procedure-ku waxay habka wax loo maro marka la rabaa in hal la qabto. Dealing with loo xalin lahaa violent situations, xaalado violent ah, shaqaaqooyin iyo buuq iyo rabshado ah.
and cell phones, alarm system, code names or phrases and so forth. وحيالها سوى حيالها لاستعمالك سي الله هلا بروسيجر كي لو سو قد بين لها اما اي مقرسة لو ما لها حالة فاينانسية and ادبي ولا على فاينانسي هو شركة لها شغالون ويتقالمان شغالا يمانيجر كون ويتقالمان دك خاركود وحلق يا با إن بر ماشا تعالى مركا حلقة انت بر قاتان قفك لما ضح كولفتان مركا أزي مانجر ولي با حتى مركا شقالة لفتكودو شقالة لقي إريو أوكلا مركا شقالة لقي إريو معنى انت مركا كتك يعني شقالة مركا قدن بي أوكلا لباتي كيستان مركا وحيو باينك مانجر يعني الله صعود بالو باين فيدباك هدي كنترول كوية نوع فيدباك نوع حي communicate openly about incidents and what's being done. Feedback control خدا استعمال سو وحلو باي مركز سي اوبن ليا اناد كوميونيكيت وسميسو و ادو غورنتو انسيدنس كي دعي شيل كي دعي ديباتا دي دعي يو واتس بين دان حالا كارتا انفستيجيت باري تانكو سمي انسيدنس كا حادثوين كي يو حيالا دعي تيك ابروبريت اكشن تلابا دو قابو نقا تعدي بنس مركز واحد عانو بطلابا قادسا كواني لكو يكدو ناين كورسك بهيت انتان دعين تانا واحد ايضو هاوشي لغوشي لو دحدي دي او وحي دعيان اي اسلو مركانا القبانيا او لهاقاتينيا تانا واحد وحي مركا دعاكاد بين طلبارو تبنا طلبا دو قوبا بولا قاعتو بسيلا نقف با وحضي عالي يقف با مسيلا لباقفا تقالبي مركا لباقف تقالبين وحسيالين اما قف مشين ووشي جبي وحد نوع عاسا دي انفستيجيت سمايا ارتي كدب مركا يصفتي كنت يموتفكي تبنى تلابة دقوة بقات ريبيو دبو اك كمباني بوسيقى and change يسبتال if necessary حتى لك مارمين عرمها مركا انصور شاكني وصدح ذا حب اي مانيجر كوفرا ينو وحوقا قابن كرو ويك بلنس فاينسيقى اما ينو يرايو اما ينو كورتو مركا دبعا وحلقا يابا يشير كدو قارب وحكو في عينيهين ميدو قوة بونتي بيرقوة بسنا دي ماشو حاليستي دقاضو بلانتاي هادي يقول كاسي قاضو في عالي كهورتك يناسبين يا عشر كينا عيتين مانتا إنا إنا هكاكو جوجنو وحينو علي controlling customer interaction تاد حسوطان وحينو كدو لينا وامحي يون إيشويسكي contemporary إيشويسكي contemporary إيشويسكي نمحي هاين contemporary إيشويسكا أينو كهاد لينين One minute. Exactly. Contemporary issues in control bin kahdeni. Waan kahdeni cross-cultural differences ki. Waan kahdeni workplace in privacy ki. Waan kahdeni employee staff ki. Maanta waxaan ka warrani workplace finance. But contemporary issues ka waxaan warrani customer interaction. Iyo corporate governance si. Inshallah aasir kaayna tamayin kuyo kuduna. Maanta alkaayna uchogo. Wassalamu alaikum. Wa rahmatullahi. وبركاته